بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داوضي الكسو دوادة وركة صومالي كيبل وهيدن كاقي مانا يستوديا هم قالة نيروبي حانا حيلي كانوا دياراني قو عبدالله احمد علي قدر بدات كو داوان دون تان كو دو قدور كرونا وحا كمدا وحينا فرماجا يا عمر رؤو صوصار وحو كوها كي او دها رئيس الوزارة الروبلي وحكا بدل كهي ادها دولدا taliska booliska ayaa waxa iska fogeeyeen dagaalkii maanta ka dhacay isgoyska Banaadir waxaana dagaalkaasi ku dhaawacmay taliyaha ciidamada Haramcad wabduhu gaaminaya wakiilka xogaha guud ee qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ambassador James Iswana ayaa waxa ay gaareen magaalada Baydhabo mamulka degmada Hodan ayaa waxa ay sheegeen inay gacanta ku hayaan dhulkii ay saaka ku dagaalameen ciidamada ka wada tirsan dawladda Soomaaliya qodobadaasi يغضب بكل فافاسنا يد جورد ورك كودا ودون تاني وديار جورد بلس كوسو دوادا قدر رادي قبل شدا مدحونا فرماجا يا وحا وصوصا ري امرو وكوها كينا يو ودها رئيس الوزراء الروبلي وحكا بدل كهي ادها الدولدة وركن وحا فافاينا يوريا يا مقالة مقدشين وقصة ورما سليبان حاج احمد راقي دلك يا كجرا حالته بلان سياسيات وحانا سيحر قوصنا يا خلافك ودحايا حفيسة مدحوينها يا رئيس الوزراء go'aannada ugu dambeeyay ee ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha waxay ahaayeen go'aannada la xiriiray arinta magacaabista wasiirka amniga iyo waliba go'aanno ku saabsanaa dhanka maaliyadda asaahatay gelinka dambe ee qamistii maanta warqad ka soo baxday xafiiska madaxweynaha warqadaas waxaa lagu hakiyay awoodda wasiirka koowaad ee xukuumadda oo ah ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka maxamed xuseen roble marka la eego go'aannada ka soo baxaya xafiiska ra'iisul wasaaraha qoraalka ka soo baxay xafiiska madaxweynaha ayaa waxaa ciwaan looga dhigay dardargelinta doorashooyinka iyo hakinta awoodaha wasiirka koowaad madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo markii uu arkay tallaabooyinka khilaafsan dastuurka kumeelgaarka ah ee uu qaaday ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble sida ku cad baa la yidhi qodobka 87aad xarfaha b iyo c iyo qodobka 90aad xarfaha b iyo c iyo e markuu ka weecday baa la yidhi waajibkii loo igmaday xukuumadda ee ahaa ka shaqeynta doorashooyinka iyo amniga doorashooyinka sida ku cad khudbadii uu madaxweynaha ka jeediyey golaha shacabka koodii bishii may ee sanadkan golahuna uu tixgeliyey soo jeedintaasi markii uu arkay baa la yidhi madaxweynaha in ra'iisul wasaaraha uu qaadanayo tallaabooyin aan laga fiirsan oo dadka u jihayn kara qaralaasa siyaasadeed iyo mid amni markii uu arkay in wasiirka koowaad uu sameynayo isku day ku xadgudub xuquuqda iyo mushaaraadka ciidamada qalabka sida iyo awood si qaldan u isticmaalid hay'adaha qaarkood markuu xaqiiqsaday madaxweyne farmaajo in ra'iisul wasaare roble uusan la tashi iyo wada shaqeyn la lahayn isaga oo ku dhaqaaqay inuu soo saaro go'aanno ku keli ah oo aan waafaqsanayn shuruucda iyo dastuurka dalka taas oo ay ka dhalatay xil gudasho la'aan maadaama madaxweynaha uu yahay baaliyiri astaanta midnimada qaran ilaaliyaha iyo horumariyaha mabaadiida aasaasiga ah ee dastuurka madaxweynuhu waxa uu xeeriyey qodobadan kow maadaama wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka oo ah ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka uu jebiyey dastuurka kumeelgaarka ah ee dalka waxaa la hakiyey awoodaha wasiirka koowaad iyo dhammaan warqadaha ka soo baxa gaar ahaan xilka qaadis ama xil magacaabis inta laga dhammaystirayo doorashooyinka dalka oo ay u xilsaaran yihiin guddiyada madaxa bannaan ee magacaaban qodobka labaad warqadda ka soo baxday xafiiska madaxweyne farmaajo ayaa lagu yiri inta lagu jiro xaaladan hay-adaha kala duwan ee dowladdu waxay sii wadayaan howlaha ay shacabka ugu adeegayaan ee lagama maarmaanka u ah socodsiinta howlaha xukuumadda si waafaqsan qodobka 102 ee dastuurka kumeelgaarka ah ee dalka oo si cad u qeexaya in wasiir kasta uu isagu mas-uul ka yahay howlaha wasaaraddiisa ayna tahay in lagu tixgeliyo iyaga oo aan ku dhaqaaqi karin xilka qaadis iyo xil magacaabis inta laga dhammaystirayo doorashooyinka dalka qodobka 3aad ayaa lagu yiri maadaama ay dhammaystirmeen dhismaha guddiyada doorashooyinka ee heer federaal iyo kuwa heer dowlad goboleed iyo xalinta khilaafaadka si buuxdana loogu heshiiyey habraacyada miisaaniyadda qorshaha iyo amniga doorashooyinka iyo dhammaan waxyaabihii ay ku xidhneed qabsoomidda doorasho waafaqsan heshiiskii 17-kii Sebtembar ee sanadkii 2020-kii iyo habraacyadii lagu xaliyay tabashooyinkii kasoo laabtay 17-kii May ee sanadkan 2020-ka lana gudagalay doorashooyinka labada aqal sidaa darteed waxaa lagu dhiirigelinayaa dhammaan hay-adaha ay quseeso howlaha doorashooyinka in ay dardargeliyaan si waafaqsan jadwalka doorashooyinka ee la faafiyey warqadda ka soo baxday xafiiska madaxweynaha ayaa qodobka ugu muhiimsan waxa uu qeexayaa in madaxweynaha
oo iminka hakiyay awoodii ra'iisul wasaaraha isla markaana sidoo kale uu hakiyay go'aanada ka soo baxaya xafiiska wasiirka koobaad ee xukuumadda federaalka Salaaban Haaji Cabdiraagi Soomaali Cable Taliska booliska Soomaaliya ayaa waxa iska fogeeyeen dagaalkii maanta ka dhacay isgoyska Banaadir waxaana dagaalkaasi ku dhaawacmay taliyaha ciidamada Haramcad warkan waxa faahfaahinaya wariyaha magaalada Muqdisho ee naga soo warramay Ismaaciil Aadan Bariise Taliska ciidamada booliska Soomaaliyeed oo warka soo saaray dagaalkii saakay ka dhacay isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in dagaalku u dhixiyay ciidamo ka wada tirsan militaryga Soomaaliya isla markaana ay kala dhax galeen ciidamada booliska Soomaaliya waxaana waxba kama jiraan ku tilmaamay wararka sheegay in dagaalka uu dhixiyay ciidanka booliska iyo militaryga afyeenka ciidanka booliska Soomaaliya warbaahinta kula hadlay goobta lagu dagaalamay ayaa sheegay in dagaalka uu salka ku hayay murun ka dhashay dhul isku haystay waxaana afyeenka ciidamada booliska uu sheegay in dagaalka uu dhaawac ka soo gaaray taliyaha ciidamada Harmacda Bismillaahir Rahmaanir Rahiim waxaa saaka aroortii iskoormaad ku dhaxmaray laba maleeshiyo isku haystay dhul ku yaala isgooyska Banaadir xabadihii waxa ku soo baxay ciidanka booliska Soomaaliyeed ee ku sugnaa goobtaas waxayna hubiyeen xabadihii labadii maleeshiyo dhulka isku haystay waxa dhex galay ciidanka booliska Soomaaliyeed oo la wareegay goobtii dhulkana sida aan warbixinta ku helayno waxa xaaladiisu ku jira maxkamadda gobolka Banaadir oo ayada la wareegi doonta sharciyada dhulkaas iyo sidii loo kala saari lahaa milkiyadda dhulkaba laakiin ilaa amar dambe hadda waxaa gacanta ku haya ciidanka booliska Soomaaliyeed si loo sugo ammaanka goobta uu ku yaal dhulkaas iyo dadweynaha ku ag ganacsanayaba dagaalkan ayaa waxaa sidoo kale ka dhashay khasaare isugu jiray dhaawac ka soo gaaray dad shacab ah oo goobta ka ag dhawaa sida ay wararka sheegayaan iyo burbur soo gaaray goobaha ganacsi ee ka ag dhawaa goobta Ismaaciil Aadan Bariise Telefishinka Soomaali Cable magaalada Muqdisho maamulka degmada Hoodan ayaa waxa ay sheegeen inay gacanta ku hayaan dhulkii ay saaka ku wada dagaalameen ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya warkan waxa faahfaahinaysa wariyaha magaalada Muqdisho inaga soo waranta Suad Cabdi Aziz Daahir maamulka degmada Hoodan ee gobolka Banaadir ayaa ka hadlay dhulkii saaka ay ku dagaalameen ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya dhulkan ayaa ku yaala isgoyska Banaadir ee degmada Hoodan maxkamadda ayaa hore u qaaday dacwada dhulkan ayadana u xukuntay garab kamida dadka isku haya dhulkan waxa ayna amar ku bixisay maxkamadda in garabkii laga xukumay ay baneeyaan balse ma fulin amarka maxkamadda waxaana dhulkaasi ku dagaalamay ciidamo ka wadarsan dowladda Soomaaliya oo kala taabacsan dadka isku haya dhulka gudoomiyaha degmada Hodan Cabdifitaax Ciise oo warbaahinta kula hadlay dhulkii uu saaka ka dhacay dagaalka ayaa sheegay in maamulka degmada Hodan ay gacanta ku hayaan ayna sii hayn doonaan inta dadka isku haya dhulkan lagu kala saarayo aniga ah maamulka degmada Hodan gudoomiyaha degmada Hodan waxaan ku sugnaa goobtii saakay shaqaaqada ka dhacday goobtii shaqaaqada ka dhacday runtii aadan ugu xunahay waxa ka dhacay ahaayeen israsaaseen oo dhibaato yar keentay sidoo kale too ay sheegay waxaan dadweynaha u sheegayaa in wixii saak ka dhaca meesha aad ugu xunaadaan maamulka degmada Hodan runtii xaaladdu aad way degan tahay isku socodkii iyo ganacsigiina waxa way dib loo furay runtii xaaladdu way degan tahay sidoo kale waxaan u sheegayaa dadka ay sheeganaayo dhulkan ama institutionada oo ay sheeganaay lahaanshaan dhulkan waxaan u sheegayaa in maamulka degmada ay hadda gacanta ugu jirto iyo goobtii saaka ay ka dhacday shaqaaqada sidoo kale waxaan la wadaagayaa cidii dood maslaxaasan soo sheegayneyso in ay aadaan xarumaha ay sheegay maxkamadda ee gobolka Banaadir anagu ah maamulkan waxaan idin sheegayaa inaa goobta ay sheeganaa gacanta ku sii heeneyno cid kasta mise institution oo sheeganaayo waxaan u sheegayaa in ay aadaan maxkamadda gobolka Banaadir Suad Cabdi Aziz Daahir Telefishinka Soomaali Cable magaalada Muqdisho gudoomiyaha rugta ganacsiga ee Soomaaliland iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga waxa ay kaga qayb galeen carwo ganacsiyeed warkan waxa magaalada Hargeysa ka soo diray wariyaha Cabdiraxmaan Ibrahim wafdigan uu hoggaaminayo gudoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliland Jamaal Cadiid Ibrahim
سلا مركان اي كوه ليان حملا كميدي قنعسان تدى سومالي لان ايا مغالدا استنبول اي عرقا دالكا توقريقا خيا قيب غلي عرو قنعسيا داي كسو قيب غلين قنعساتا كاكالا سعوتاو دومان دورو كوكالي يالا قاردها اميريكا يوروبيا سيدو كلا افريكا شيركان مداشا قنعسيا عالمي قواها من سن الله وحا كسو قيب غلي دالال بادان وكسو دا قاردا افريكيا يسيدو كلا شركادها قنعسيا اي دالكا توقريقا حانا انتا يسعوني تسيا اي دالو غلا فوقري قنعسيا دوني دا اي عقب ده هرتا يسيدو كلا قاب كلو هرمر لها waxana suuragal noqotay in xilligan ganacsiga reer Soomaaliland ay ka qayb galaan iyagoo dhankooda halkaas ay ku soo bandhigayaan fursadaha ganacsi ee ka jira Soomaaliland dhanka ganacsiga iyo sida ay muhiim u tahay in Soomaaliland la maal gashan karo ganacsatada tukriga ayaa halkaas ku soo bandhigi doona wax soo saarkooda dhinaca warshadaha si ay qaarada Afrika uga iibiyaan wax soo saarkooda iyo sida ay wadamada Afrika xiriirkooda ganacsi u ballaarin lahaayeen ganacsatada Soomaaliland oo shirkani ka soo qayb galay ayaa fursad fiican u heli doona inay la kulmaan shirkada waaweyn gudoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliland Jamaal Cadiid Ibraahin ayaa qodob dhinacyo badan taabanaysa oo ku saabsan dhanka horumarka ganacsiga ka jeediyay shirkan oo maalinta bariga soo xirmaya Cabdiraxmaan Ibraahin Telefishinka Soomaali Cable Hargeysa wafdi uu hoggaaminayo wakiilka qaramada midoobay oo qaabilsan arrimaha Soomaaliya Ambassador James Iswaan ayaa waxa uu gaaray magaalada Baydhabo warkan waxa magaalada Baydhabo ka soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdiciis Xasan Maxamed lafta gareen ayaa madaxtooyada magaalada Baydhabo kulan kula qaatay wafdi uu hoggaaminayo wakiilka xogeyaha guud ee qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Mr James Iswaan iyo sidoo kale to wakiilada midowga Afrika ee u qaabilsan arrimaha Soomaaliya iyo diblomaasiyiin kale kulanka madaxweynaha iyo saaxiibada beesha caalamka ee Soomaaliya ayaa looga hadlay arrimaha doorashooyinka amniga iyo sidii loo dirdirgelin lahaa doorashooyinka xubnaha aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya laga soo dooranayo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdiciis Xasan Maxamed lafta gareen ayaa kulanka markuu soo dhamaaday waxa warfadiyeenada kala hadlay waxyaabihii ugu muhiimsanaa ay asiga iyo wakiilada beesha caalamka ka wada hadleen intii kulankoodu ka socday magaalada Baydhabo maanta waxaan noo yimid wafdi ballaaran oo hoggaaminayo wakiilka xogeyaha guud ee qaramada midoobay Mr James Swan safiirka European Union safiirka African Union iyo safiirka Norway iyo wafdi kale oo ballaaran oo la jiray runtii waxaan aad uga wada hadalnay arrimaha doorashooyinka iyo caqabadaha hortaagan iyo sidii hore loogu socon lahaa loona fulin lahaa heshiisyadii lagu heshiiyey oo ay ku heshiiyeen madasha qaranka iyo habraacyadii lasoo diyaariyey sidii loo fulin lahaa ugu dambeynna waqtiga jadwalka uu ku qornaa oo guddiga FIT ay soo saareen ugu dambeeyey loo bilaabi lahaa maadaama doorashadii upper house aqalkii sare ay dhamaatay gabagaba ay tahay isteediyada ay soo gabagabeeyeen inta kale oo yar oo harteena waqtigooda lagu dhamayn doono si loo bilaabo tii aqalkii hoose iyo qaabkii loogu diyaar garoobay ayaan aad uga wada hadalnay sidaasoo kale waxaan ka wada hadalnay doorashada amnigeeda iyo security-ga doorashada sida uu noqonayo iyo sida loo diyaarinayo sidaasoo kale waxaan ka wada hadalnay in ay dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah dadka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan dadka Koonfur Galbeed oo tartamayaasha ah ay heli doonaan cadaalad iyo doorasho xor ah ayna heli doonaan waqti ay ku campaign gareeyaan iyo ay bulshadoodii iyo constituency-goodii iyo deegaanadii laga soo dooranay ay kaga hadlaan sidaasoo kale waxaan ka wada hadalnay in waqtigii ugu dambeeyay jadwalka ahaa ee ay soo saareen guddiga FIT inuu ku dhaco waqtigii doorashada ay ku bilaabato haddana ay sii bilaabato qabanqaabadii waxaan karoon soo kormeernay oo aragnay goobihii aan ugu talagalnay inay ka dhacdo doorashada oo ilaa iyo saddex goobooda iyo sidii loo diyaariyey
يسيد أي أديار جروبين كلن كوحقيب كجودة سيد ساد وست يسيد أي أديار جروبين يجابيها أديارين يحفيسيدو دي يغلبيه دي أو هذا أو إيمان دانته شيل الله ما يستر لها رماها سنكوا ده هذا لي سئاد يأد وفي عن يعني إسكجا فهني أرنت أمني جسيد عصو كله يو قيوها كقيم نقول عليه يسيد لا هرمارين لها أنت واسكوا فهني محمد عبد الرحمن عبد الله Somali Cable TV magaalada da bai dawo. Khoya arur agona hai sata ayaa nolol humo waxa ay ku heysata xiriya qaxootiga ee dhab waxa ay umada Soomaaliyeed ku wada waxaysta ay ku codsatay inay soo caawiyaan. Waxa la kulmay warbixintan ay noo soo diray wariyaha Xasan Kaafi. Maano Saalax Saney waa hooyo xaamila ah na haysato arur agoma ah. Isla markaasi dhawaan ka imaatay gudaha dalka Soomaaliya sidoo kale aan helin. Diiwaangeliskii qaxootinimada dadka kale ay ku joogaan gudaha xiriirka qaxootiga dhadhaab ayaa halkan ku haysta nolol xumo tuudi ugu darneed maadaama ay tahay xaamila asna markaasi aan shaqeysan karin maana ayaa inoo sheegtay in saddexda waqti aysan helin waxay cunto inkastoo xaamila ay tahay aysan shaqeysan karin maana oo aan booqanay ayaa ummada Soomaaliyeed ka codsatay in ay wax alla waxay awoodaan ay ku soo caawiyaan magacii waxa la dhahaa maan Saalax Saney waxaan ku noolahay xirir qaxootiga ifo meeshaan aan joogaa aan ku rafaadsanahay silacaan ilmahan awooman waaye meeshaan aan joogaa waxa haysana malaha yaa biyo iska dhaafu caag biyo ku aroorana ma haysana baahiyana dishi lamadaa habeen wax mucuna habeenkii wax mucuna maalki saaka ma ku raacani hadda ma qadeen ilmahan baaya iga haysa caano ee ugu gada ataa ma haysto yaa meeshaan duurka habeenkii waraaba wardiyeena guriyeen saanu u yaala geedahan iyo dunkan aan ku noolna anaka waxa ilaahay oo dhaso gargaar anaka meeshaan aan joogna anaku haysana malaanaga ilmee waakine baaya oo ino aanaba waa haysana malay laakiin ma haysana waa baayana dishaan kirma waakane awoomo waxa waay malaan meesha duurka abeegi waraaba wardiyeena yaa baa ma haysana waa haysana guriyeen saan u duudsan yaa bi waxa ku dhaansan ma haysana baay ka wanaaysino ilmi awoomanka waa waast malaan ka no saraar walaaleen muslimiintu waxa ku cusineena inay wax nasiyaa waa haysana malaan ilmeen saan baay caabada waa dilma awoomban waa ana xamila wadna xanuunay dishaani daawo ma haysto asma libi waxa ku dhaansan ma haysano dabkeen wadan siyaasaha quraac ma loo garin qada ma haysan cashaadana horteen waxa haysana malay saacadana la taagayaan oo soo roora duurkaana iska joogna geedana iska oodanaya lamayil fiska saasarna way kir faadas kiga noolnaanika iyo no soo roora walaaleen muslimiinta waxa codsineena in iyo no soo roora baayaan dishil me waakane baaya hayso waxa haysana malay ilma aan ay wayno atatan waakane awan waana xamila ma ayaa ka warbixiyay xaaladda ay ku jiraan maana iyo qoyskeedey bismillaahir rahmaanir rahiim dadkan masaakiinta aad indhihiina ku arkaysaan waa dad in dhawaalaba anaga nadhibahayay xamar bay ka soo qaxeen ilmahan aad arkaysaan iyo islaanta iyo waxa gurgood wada aragtaan muddo 20 bari ah islaamka iyo un deriskaas aan kula xarbineynay haddii qof bilaadana wuxuu qof bilaadana gacanta ka siiyayna wax nafle ma aha intii deersnimo iyo ehelnimo iyo ku filan waan dadaalnay gacanta nadiibay hadda ka bateen islaantaas waa xaamilo noocaas ay tahay oo arkaysaan intaas oo ciyaal hoos suuran yihiin haddii waaga markuu bariyo way soo kalihi aniga oo dars waabayay maana ilmihi way iska fadhiyaan bay leedahay dhibkoodina markan uu na soo karay marka sidaa darteed waxay u baahan yihiin muslimiinta waxaa looga baahan yahay dadka noocaan oo kale markuu yahay in wax loo qabto waxaa loo baahan yahay in la isu gargaaro marka ummadan meesha degan hooy ma haystaan cunto ma haystaan akhris ma haystaan wax allaali waxay haystaan male oo daayar oo cali garoobka lagu wareejiyey habeenkii waraabaha meelaha taagan oo dhan bay ka cabsanayaan
habeen dad qaar ayagu qarrahay noo imaanay waxa leen waxan garan weyn aragnay kala adeer noo imow haddii dadkaani hadii wax loo qaban karo dad islaam ah oo ehelo tooxida weeye muslimiinta wixii ilaahay uga soo qaadaba in lagu dadaalo oo dadkan maaragtay loo soo dadaalo haddii muslimnimada ma aha wax uu la iska sheegto waa waqtiga wax isu qablaa waa hado kale ilmaha oo yahay wax afka loo saara malaha haddii qof ilaadaro aan hal gelina wax uun gelin labaad kuma dari karo marka wax u yaala guriyaha male ilmaha sidaas ay hadda weynayaan ba ka dhaba ayidi waa xaamilo marka haddii waxaan u baahanahay wixii islaam ah dadka in loo soo gargaaro nin walba awoodiisa meesha Ilaahay gaarsiiyo sidrim wuxuu su'aal ka dhan duruufta reerkan ay ku nool yihiin kale waxa ogaan kara qofkii isla markaasi agtoodu ku nool maadaama hooyadani ay tahay xaamilo caruurtana agooma ay yihiin haddana aysan helin saddexda waqti waxay quutaan xasan kaafi telefishinka caalamiga Somali cable xiriha qaxootiga qodobkaasi ayaana daawadayaal ugu dambeeyay ruuxii dalkii dibadda naga soo gaaray xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali cable si gaar ah istidiisa magaalada Nairobi waxaan idin akhrinayaa anigu Cabdullaahi Axmed Cali aniga iyo dhammaan wariyashii kala qayb galay tibinta warka dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.